dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacda ka horeysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaqti faftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhageyso hiiraan weyn. Dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn. Subax wanaagsan igeysiya lamaantiin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraweyn saakayna waxa ugu dooroon fatahaad xoogan oo la soo warnay inay ku soo wajahantahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kiiska eedaysanaya Sidi Cali Macalin Daawud oo maanta la soo gabagabeeyay go'aanka madanbeys oo laga sugayo maxkamadda rafaanka gobolka Banaadir ila Soomaaliya warka soo saartay maqnaanshaha Saciid Cabdullaahi Dane ee shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ergi gaarka ah hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay oo loo magacaabay si hayaha ergiga qaramada midoobay ee Soomaaliya Xafiis Gunson ciidamada xoglo lagu diyaariyay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qorshaha xakamaynta caasimadda war cusub laga soo saaray wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxa ugu dooran duuga shoo ka dhacday dalka Mareykanka iyo booliska dalkaasi oo macluumaad hor dhaca ka bixiyay sida dadkaasi loo laayay. Soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Subax wanaagsan isma qalin wanaagsan inta ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkana subax ee Hiiraweyn ee Saciid Cali Axmed aan ahay. Markana ku soo dhawaada warkaas oo faahfaahsan maxkamadda rafaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay go'aan ka madanbeysa ka soo saaraysa kiiska Sayid Cali Macalin Daawud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdul Aziz Maxamed waxaana aad loo sugayaa go'aanka maxkamadda maanta ka soo bixi doono shalay ayaa la soo gabagabeeyay ama maalin ka hor ayaa la soo gabagabeeyay kiiska Sayid Cali Macalin Daawud oo markii saddexaad la horgeeyay maxkamadda rafaanka gobolka Banaadir kadib markii la dhageystay eedeysana eedeymaha xeelalinta difaaca qareennada iyo markhaatiyaasha maxkamaddu waxa ay weydiisay su'aalo ka madanbeysa si ay go'aan uga gaarto kiiska Sayid Cali Macalin Daawud waxaana uu bixiyay jawaabo la mid ah kuwii uu hore ugu sheegay maxkamadda gobolka Banaadir oo dil tuugashay iyadoo hore ugu soo xukuntay Sayid Cali Macalin Daawud oo ka faa'iidaystay fursaddii ugu dambeysay ee maxkamaddu siisay ayaa waxa uu codsi u jeediyay shacabka Soomaaliyeed siyaasiinta ee saxaafadda isagoo sheegay in laga been abuuray kiiskiisa oo xasaasi laga dhigay waxa uu sidoo kale sheegay in warqaatiyaasha la horkeenay maxkamadda aysan kiiskiisa run ka sheegin isagoo garsoorka ka codsaday in kiiskiisa uu cadaaladda ku eego inta kale uu meel iska dhigo waa sida uu sheegay Sayid Cali Macalin Daawud sidoo kale eedaysanaya Sayid Cali Macalin Daawud ayaa ku markaasi dooday in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku xukumay dil toogashada iyadoo aan caddeyn loo haynin dembiga loo haysto waxa uu sheegay in qofka muslimka ahi aan lagu toogan karin dembi aan loo haynin caddeymo buuxa oo muujinaya in isagu uu galay Sayid Cali Macalin Daawud ayaa ugu dambeyntii cadaaladda ka dalbaday guddoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka Banaadir waxaana maanta loo madalsan yahay go'aan ka madanbeysa kiiskan laga soo saaro Sayid Cali Macalin Daawud marka hadii lagu xukumo dil toogashada waxa uu qorsheysan qareennadiisa inay rafaan kale qaataan oo kiiskan loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka waxa uu noqday in la xusuusto kiiskii ugu adkaa ee soo maray maxkamadaha dalka waxaana la eegayaa sida ay u maareeyaan kiiskani dhinaca kalena hadii aynu markan eegno Jameson ayaa waxaa loo magacaabay si hayaha ergi qaramada midoobay ee Soomaaliya xafiiska UNSOM Mustafa Cali Cadow xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu noqdo siyaasiyaha erge gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Swan ayaa sidoo kale u dhashay dalka Mareykanka waxaana uu sidoo kale u hoggaamin doonaa xafiiska qaramada midoobay UNSOM.
جيمس سوان ayaa si ku meel gaar ah xilkan u sii haynay kadib markii shaqada ay ka fariistay Catherine Lane oo u dhalatay dalka Ingiriiska xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale ugu mahadceliyay Catherine Lane shaqadii ay ka soo qabatay xafiiska UNSOM iyo waliba Soomaaliya xilligan adag جيمس سوان ayaa sidoo kale ah diblomaasi qabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadaha Afrika waxaana uu sidoo kale hore u soo noqday wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliyeenta u dhaxaysa 2019 ilaa 2022 kor waxa uu sidoo kale u soo noqday danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo intii u dhaxaysa 2013-2016 isagoona sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhaxaysa 2011 ilaa 2012 James Swan ayaana xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ay ku jirto inuu soo noqday ku xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo qaabilsan arrimaha Afrika intii u dhaxaysa 2006 ilaa 2008 markaa ayuuna sidoo kale waxa uu hoggaamin doonaa xafiiska qaramada midoobay UNSOM ee Soomaaliya. مصطفى علي عدو وفافين توركا سجدني أدبو محسن هاي حالة فتهادها يا مركر لسورنا يا إني كسو جهانتها مقالة ذا بردويني أو كترسان قبل كهيران لطي وحوكم إذا ذكر ديغانكا كونو الديغانكا بعد أو لنا عوقويكا قبيغان مقالة ذا بردويني ذاتك ديغانكا سيا فتهادها oga barakacay deegaankaas waxa sidoo kale deegaan kale ayaa jira oo biyuhu iyaguna saameyntooda ay taagan tahay waxa uu ka waramayaa biyaha la arkay iyo heerkay gaarsiisay yihiin iyo suurtagalnimada ay ku barakici karaan dadka magaaladan aniga horeyn baaqayn biyaha xalay sabab xalay iyo maanta soo socdaan biyaha marka adeegyadu ma aadaan waxay dhan tahay laakiin biyaha soo dhaafay yaas waxaan ku qiyaasay bii hadda maanta iyo kufriin ilaa 2 bacdii hore yaas marka waa sayba biyaha kalena waa jiraan oo kala kalac ka baxay ilaa ay kacdo iyo gawiin laxyana waa jiraan oo kuwa sigta qaydanaa tusiiye walaalo biyahan waa kaas waxaad qaban doonaana maaqa goormay marka deegaanada ku soo bilowdeen xalay ma soo mareen biyahan xalay sidii 19 saacadaha kala 19 saacadaha biyahan soo mareen gudacadda iyo bacad dhacday waa gartay marka intee leegiin biyaha marka fiirisid ka waran bal xaaladooda biyahaasni waxaan ku qiyaasay bii bacdan hadan oo hadda dhawaan ka horreysa ma taqaan oo bii bacdii labaad ka horreysa bii bacdaas ku qiyaasan biyahaas waa gartay maxay leekeed marka waa badna biyahaas adiga ku maanta waa lid ay ma aha laakiin biyo xoog loo kala yaalmay waa gartay biyahaas waxaan saan rajinayaa bal wixii adiga oo habeen dambe gaara aan hubinaa oon xaaladdu ilaa taata bilowin horta waxa oon macnaha biyuhu waa ka xiran yihiin ka xiran laakiin waxaan ka baqa marka ilatriyi maadiin inay sameeyaan jabsi inay sameeyaan haddii jabsi laga celiyo waa lacay malahay naqaa ka dhali maalaha marka waxaan ka baqa ilatriyi ka socda in jabsi ka sameeyaan ka baqa marka biyahaas iyo biyaha ugu sii dhalin in jabsi sameeyaan ka baqa gadaal ka waran gadaal maxaa laga sheegay gadaal naqaa laga sheego haya wixii dambe mustaxiil iyo ukur wixii ka dambeeya naqaa laga sheego waa gar naqaas kahor noo dar ina galaa naqaas u imaado waa cimale naqaas kahor wixii samay doonaana sii karin caawa hadda marka biyaha intay joogaan guurtida inuu biyahaas guurtida caawa jaayg in jaayga hadda la sameynayo qooqana kama korays kama dheera meelahaas inuu joogaasaan qayaasa jaaygii kama dheera jaaygii waa joogaan maanta saan qayaasa saasaan ku qiyaasaha celgaa la weydiina jaaygaas awooda inay soo gaareen kale celgaa la weydiina banka waa buuxa midkan soke oo celgaal iyo jawiilka hoosee waa buuxa kii kaley soo mareen waa buuxay kii kaleo kala ka baxayaa ilaa jaayga ilaa ilkacade banka inta ka dhexaysa buuxay ayuu marta igoo fadhiyay ku kaloo imaanaan magarad waa gartay iyo biyaha naq waa jira laakiin waxaan kaba kuwan hore inay arriqarribaanan kabaa ayhay kaasi waxa uu ahaa ruti oo ka mid ah dadka deegaanka bacad oo dhinaca waqooyi kaga beegan beledweyne xaaladda fatahaadda iyo cabsida taagan ayuun ka wareysanayna dhinaca kalena haddii aynu eegno ciidan xoog leh ayaa dowladdu ku diyaarisay magaalada caasimada ee muqdisho oo xoojin doona kuwa hadda howlgallada kooda magaalada iyo sidoo kale furmaha dagaalka cabdimaajid cabdiraxmaan aadan ayaa eegaya magaalada muqdisho waxaa maanta ka dhacaysa munaasabad weyn oo ku saabsan xuska maalinta dhalinyarada soomaaliyeed ee israel waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay diyaargarow xoog leh oo hay-adaha munaasabadaas quseeya
طليها عيدن كبوليس كصوماليات سريقو تصلوا بأحمد فرن أيها كرميري عيدن كحريسن أكاديمية بوليس كجنرال كاهية كتا لما قال هذا عاصمة دي مقدشو كو هاسو أدلو دياريي كرمير كطليها أيها كو أدن كقيب قلق مناسبة دشني تبن كمي إلا بكون أفري لباتن أو كبيغن مانتو أربعة وعانا هالكاس كلاقات تي واجباتك سيدي لوسوق لها أمنيك موادنين تا أين أقود بالدق لهاين مالين تدان يرادة صماليات تليا سلوب أيا وربحين كدقيستي تلياها أكاديمية بوليس كجنرال كاهية سرية قوتا مختار قاو أو شاكي إني دياريان عيدان آد أقلبيسان لوغونا ترقلا إني سوقان أمنيك موادنين تا أيو يري تليها أيا كل دردار مي عيدان كآد كاللو إني آد كاللو آد كيستو شقادة آدك إيهور تالا iya sida umada Soomaaliyeed loogu qaban lahaa al shabaab isagoona faray in loo diyaar garoobo xuska 15 May ee maanta ku beegan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu ubax dhigi doono taalada SYL halkaas oo dadku kula hadli doono waxaana sanadkan ay ku soo aadeysa maalintan iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha tan talada haya ee sanad guuridii labaad uu xukunka u joogo sidoo kale madaxweynaha ayaana maanta mid ka mid ah magaalada Muqdisho waxa uu kala qayb galayaa munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed halkaas oo lagu wado in ballanqaadyo cusub uu ugu sameeyo dhalinyarada intooda badan ee ka cabanaya shaqo-la'aanta madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan Muqdisho ayaana lagu wadaa dhankooda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala qayb galaan munaasabada xuska 15 May iyo ubax dhigga taalada SYL ee ku taala afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Warkaas waxnimo ay dhigaysiyaal la socotaan qodobadii gudaha ee warkeena subaxnimo ee saakee inta ugu weyna markana dibadda hadii aynu eegno booliska dalka Mareykanka ayaa ku soo waramaya in ay heleen macluumaad la xiriira W hubaysan oo qorsheynayay weerar markaasi dad fara badan dhibaato ku soo gaari karto oo ka dhaca gudaha dalkaasi booliska ayaa ku waramay in laanta sida dhow ula howlgasho shacabka kana wakiilka ah ciidanka ay heleen xogta koox dhagar qabayaal ah oo doonaya dil wadareed ay ka geystaan meelaha ugu badan la isugu yimaado oo xeebaha ugu horeeyso booliska ma uusan bixin macluumaad intaas ka dheeriya waxaas ay sheegeen in la badbaadiyo dad fara badan oo dhibaato ay ka soo gaari lahayd arrinka la xiriira weerarkan dil wadareedka ah oo ay qorsheynayeen warkii subaxnimada ee hirawn dhigisay saaka wanaagaynta cidii u dhagdaba maro hirawn dunida mar.com amanala wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hirawn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hirawen.com ama hirawen.net radio hirawen waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hirawn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karaan barta internetka ee hirawn.net ama hirawn.com